deegaanku waxa uu ka mid yahay nimcooyinka Ilaahay uu ku manaystay dhulkiisa. Deegaanku waxa uu door muhiima ka ciyaaraa bilicda iyo quruxda geyga. Sidoo kale, deegaanku waxa uu qayb weyn ka qaataa nolosha wanaagsan ee dadka iyo dunyadaba. Deegaanka wanaagsani waxa uu suuro geliyaa in si toosa loo helo dheefti iyo munaafacaadkii xoolaha nool, maadaama nolosha xoolaha nooli ay ku tiirsan tahay deegaanka wanaagsan ee caafimaadka qaba. Sidoo kale, daryeelka deegaanku waxa uu door wanaagsan ka qaataa ilaalinta caafimaadka. Gobolka Dadmareed ayaa ka mid ah meelaha caanka ku ah deegaanka qurxoon. Hase yeeshee, xilli xaadirkan waxaa halakeeyay geedka loo yaqaan garanwaaga, kaasoo qarka u saaran inuu meeshaba ka saaro dhirtii dabiiciga ahayd ee la munaafacaadsan jiray. Haddii aan wax laga qabanin, dowladda xilligan ka jirta Somaliland iyo wasaaradda ku magacaaban deegaanka ayaan xil weyn iska saarin wax ka qabashada deegaanka iyo dhibaatooyinka uu ku hayo garanwaagu deegaanka gobolka Dadmareed. Shacabka ayaan qabin wacyigelin buuxda dhibaatooyinka uu garanwaagu u geysanayo deegaanka. Dadka ku xeel dheer cilmiga deegaanka ayaa sheegay in la yareyn karo khatarta garanwaaga haddii laysu kaashado. Waa haddii shacab iyo dowladba isku aragti laga noqdo dhibaatada joogtada uu deegaanka ku hayo garanwaagu. Daryeel la'aan, taasoo aanay bulshadu ku baraarugsanayn ahmiyadda uu deegaanku leeyahay. Markastoo ay sii badato waxyeelada deegaanku, waxaa iyaguna yaraanaya dhefsigii xoolaha nool, maadaama xoolaha noloshoodu ay ku tiirsan tahay deegaanka, xooluhuna ay yihiin lafdhabarta dhaqaale ee waddanka. Geedka loo yaqaano garanwaaga, asagu ah kan caqabada ku ah deegaanka, ayaa meel kasta oo geedkaasi uu isku bahaysto waxa uu awood sheeganayaa dhirtii kale ee dabiicigahayd. Waxyeelada uu garanwaagu ku hayo deegaanka ayaa ah mid isa sii taraysa. Haddii aan lagu baraarugin in wax laga qabto geedka garanwaaga, waxa uu awood u leeyahay inuu u beddelo dhulka meelo saxara ah, isla markaasina uu ka cidhibtaro deegaankii faa'iidada lahaa. Sabaad Cali Axmed, Star TV, magaalada Dadweyne.